xuska mawlidka dhalashada nabigeenna suubana calayhi salaatu wasalaam oo sanad kasta bishan oo kale wadamo badan oo caalamka islaamka laga xuso ayaa maanta sidoo kale laga xusay degmada arabsi ee gobolka gebile ee somaliland munaasibadda xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay soo qabanqaabiyeen isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta iyo jaamacadda alcirfaan ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee alcirfaan xuska lagu weynaynayo dhalashada nebigeenna suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaawdiin ka kala socda guud ahaan gobollada somaliland gebiley arabsiyo iyo degmooyinka kale ee dalka iyo sidoo kale axmed yaasiin sheekh cali ayaanle guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada somaliland xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka mas-uuliyiin culimaawdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada arabsiyo kuwaasi oo socod luga iyagoo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam kor u qaadaya ku maray guud ahaan jidadka magaalada arabsiyo ee gobolka gebiley culimaawdiinka ka soo qayb galay oo halkaasi ka soo jeediyey sirooyinka rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa qadarkiisa waxaa garan kara mawluudka qadarkiisa qof garanaya yacnii dhalashadan la xusayo waxaa garan kara qadarkeeda ka dhashay qadarkiisa mid garanaya marka mawliidka nebigu laa yaxtaaju ilaa xadiidin saxiixin bal ixtaaju ilaa qalbin saxiixin mawliidku uma baahna xuska rasuulka muxamed dhalashadiisu xadiid saxiixa uma baahna waayo waa dee aayad qur-aanaba ilaahay weyneeya oo u gargaara oo ambiyadiibaa miithaaq laga qaadayay ilaa aadam ilaa ciise inta u dhexaysay ayaa ilaahay ballan ka qaadayay haddaad soo gaadhaan ma rumaynaysaano ma u gargaaraysaano sidaa atbaacdiinana ku dardaara lalah marka kaa xuskiisu isweydiin iyo xadiis iyo saxiix uma baahna qalbi saxiixa u baahan yahay qalbi mariida ma geli karo kaa xuskiisu qalbi mayit a ma geli karo qalbi buka ma geli karo xuska xabiibku sala allahu alayhi waalihi wasalam qalbi saxiixa buu gelaya marka mawliidka nebigu xadiis saxiixa uma baahnay qalbi saxiixa buu baahnay ilahay qalbi saliima hayna siyo qiyaamaha ku badbaado sharaf ka weyn oo lainaga qayb gelin lahaa miyaad garanaysaan walaalayaal in layna idhaha nebi muxamed baan ku saliyey malaa'igtaydina way ku saliyeen idu koran ku saliyey salluu calayhi wasallimu tasliima caalamkao dhan buu rasuulku naxariis u yahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu faraxno rasuulka u dabaal degno soo dhoweyno anbaa qof kasta oo maxaba leh ku waajiba allahuma salli wasallim wabaari caleyh waxaa soo martay ammaanta rasuulka wa rafacnaa laka digraka haddii caalamka dhammaantiis kugu tago intaasaan la odhan karin wa innaka la calaa khuluqin cadiim intaasaan la gaadhsiin karin ilaahay ku yidhi marka innagu wixii yacna ma garanaysaa intay naaga soo beegto maan odhanana walaalayaal warka idinku dheerayn maayo dhallinyarta waxaan leeyahay dhallinyaray ninkii gabay nebiga ku ammaani karoo ku ammaan xasaan binu thaabit ku dayo saxaabadii rasuulka ah kii waxa weeyaan qasiido la qaaday qaadayuuna ammaan nebigaaga muxameda sala allahu calayhi wasalam allahu calayhi wasalam sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno munaasabad la ysugu iman lahaa oo ta nebi maxamed ka weyn anuma garanayo culimmada madasha joogta iyo dadka weynaynaya xuskanba waxaan ka codsanayaa in maanta aynu u ducayno dalkeenna somaalilan ilaahay aqoonsi siiyo in ilaahay nabadgelyo waartayna siiyo in ilaahay abaaraha inaga jebiyo kuwa barwaaqoobo inaga dhigo in gobolkan cagaarana cagaarkaa la sheegaya inoo rigoobay barwaaqa ilahay inooga dhigo madalahani waxa weeye madalaha ugu qiimaha badan runtii ee laga qaybgeli lahaa runtii ilaahay baan ugu mahadcelinaya uu ilaahay nagu sugay xafladda sharafta badan ee nebigeenni maxamed aha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagu weynaynayo
runtii dhammaanteen waxaan noogu ducaynayaa inuu ilaahay ina barakeeyo, raxmaadka inoo siyaadiyo, noo shubo barwaaqiya bashbash ilaahay inagu sugo. Dhalashadii rasuulka inaynu ku faraxno, inaynu u dabaaldegno, inaynu weynayno, inaynu shucuurteenna muujinno, inaynu caalamka ka mid nahay weliba aynu ugu horeyno oo aynu ku faraxsannahay. intaasaana ilaahay ajar iyo xasanaad inagu siin doonaa. ilaahay waad ogtihiin. صلى الله على محمد وسلم صلى الله على محمد وسلم إله العرش قد صلى محمد وسلم يفوز من صلى عليه مرة وسلم صلى الله